munaasabad si weyn loo soo agaasimay isla markaasna ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin waxgarad xildhibaano ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaana munaasabaddaasi ahayd mid xariga loogu jarayay xisbi cusub oo hoggaami doono salaad cali jeelle wariyaheenna kiin cumar makraan ayaa warbixinta ka soo dirtay magaalada muqdisho munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay ku dhawaaqista xisbi cusub kaasi oo loogu magacdaray xisbiga dimuqraadiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed oo ah xisbi siyaasadeeda xisbigan ayaa ujeedadii loogu dhawaaqay waxaa lagu sheegay in dalka Soomaaliya ay geliso nidaamka ixsaabta ayna u diyaar garoobayaan sidii uga qayb geli lahaayeen doorashada 2016 xisbigan maanta muqdisho looga dhawaaqay ayaa xisbiga dimuqraadiyadda iyo midnimada ummada Soomaaliyeed ayaa waxaa gudoomiye ku ah Salaad Cali Jeelle oo hore uga tirsanaa mudanayaashii baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay iyo siyaasiyiintii kulanka ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen xisbigan iyo ujeedooyinka laga leeyahay inuu dalku yeesho axsaab tiro badan oo tartama oo xisbiga talada haya kuwa kaloo aan talalahayn inay la tartamaan danta dalka iyo shacabka ku jirta. Waxaan soo dhaweynayaa furitaanka xisaabta badan in dalka la sameeyo waan soo dhaweynayaa. Baarlamaankana way u qorshaysan tahay in sharciyadii xisbiyada la furo diiwaangelintoodiina la sameeyo. Marti qaaday xisbigaas oo magiciisa cadaan aragnaba uu noqonayay. Sidaas daraaddeed waxaa waa xisbiga iyo intii furtaba waa u habboonaynayaa hadafka ay leeyihiin Soomaali midnimadeeda lagu raadinayana waxaa waa ee ku guuleyo ani xisbiyo badan waddanka way ka jireen laakiin weli xisbigaanu kale ma arkin oo midnimada Soomaaliyeed haddana wata magacaasuu wataa marka waxaan leeyahay guul ayay noo tahay xisbiga magaca uu watana waa inaan ka aragnaa horumarkiisa iyo shaqada waxaan rabnaa annagoo codkeenna ku taageereen haddaana haweenka Soomaaliyeed gabdhaha shaqeeya ee dowladda iyo gabdhaha bulshada reerka iyo gabdhaha dhanba anoo magacoodii ku hadlaya ayaan rabaa mar labaad inaan soo dhaweeyo xisbigan mudane Salaad Cali Jeelle oo ah gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo bandhigay ilaa 17 qodob oo ujeedku u yahay xisbigani inuu ka hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya 17kaasi qodobna lagu sheegay in hadii lagu guuleysto in Soomaaliya qaranimadeedii dib loo soo celin karo magaca xisbiga ayaa waxa waaye ala rabaa inuu fara u sii socdo anigana waxaan ballan qaadaa inaan geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulo midnimada ummadda Soomaaliya. Cid kasta hadashay iyo cid kasta oo ay ugu horeeyaan raggii barbaarta iyo wixii meeshaan ka dhaca murtidii ka dhacday mid aan hadda aniga hadalku soo koobi karo ma aha. Waa mid mahad ballaaran uun inaan ka bixiyo Ilaahayna ma taqaanaa anugu mahad celinno idinkana aan idin kugu mahad celiyo uun kaliya mudan waay aad iyo aad aad u mahadsantihiin waxaanoo aan rabaa inaad nala shaqaysaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan xisbigan magaciisa markii aan ku dhawaaqayna ama aan yagleelayna waxaan ujeedadu ahayd himilada aan ximbaarsanaa waxa waaye ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isaysata waa aragteen xisbiga calaamadiisa waa gacmihii oo leesaysta waay keen cumar makaraan royal tv muqdisho